hay'adda caalamiga ee IOM iyo sidoo kale hay'adda WRRS oo maalintii shalay soo gaaray degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Abdirahmaan iyo gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse ayaa saaka waxa ay soo kormeereen kaamanka ku yaala dowladka degmada Bardaale ee gobolka Bay kaamankaas oo ay ku nool yihiin kumanaan kun oo qoys oo ka barakacay isla degmada Bardaale gudaheed tan iyo markii fatahadiidii ay saameeyeen degmada Bardaale qaar ka mid ah dadyowga ku dhaqan dowladka degmada Bardaale ayaa waxa ay yihiin guriyihii ay ku dhaqanaayeen qaarkood kuwa aan wali si dhadheel aan lagu gali karin isla markaana u baahan in dib u dhis loo sameeyo bulshadaasi maadaama biyihii fatahada watay ee degmada Bardaale ee gobolka Bay soo gaaray dhibaatooyin badan ay ku reebeen degmada Bardaale ee gobolka Bay isla markaana bulshada ku dhaqan ay u baahan yihiin in ay helaan gargaar degdeg ah hay'adahan ayaa guud ahaanba waxa ay xusoo xindheen dheeyeen kaamamka ku yaala dowladka degmada Bardaale ee gobolka Bay hay'adahan ayaa markii ay socdaalkoodii iyo hindhindheyntoodii ay soo dhameysteen waxaa saxaafadda kaam ku yaala dowladka degmada Bardaale ugu warbixiyay ajendaha ay u yimaadeen degmada Bardaale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse dii kuwa kormeerka suubanay kaamatada kiyaala degmada Bardaale oo dhibaatadii fatahaadii gudoomiyaha degmada shacabka ahaa iyo deganaayeen kaamatadaas oo haddii hay'adii gobolka ka howlgalay maadaama iyo Bardaale fooska saaran shalay wali nin kootay shimigir wali kootay WSRS iyo oo shalay kooyan SWC nin shimigir kootay hay'adooda soo shacabka mudan alaabti iyo maacuun iyo baasikaashi wal kasta siyaan marka hay'ado kale walinka baaqan iyo si degdega dinin Bardaale hay'ad degan maadaama hay'adu waa taag degan shacabkaasna ma alaabti iyo walaalay ka taragal iyo mudan marka dii gurmadkii iyo dhibaatadii fatahaadii hadirtii hadba kuma roogda taas ku qoys oo dhibaatadii ka dirtii fatahaadii biyo iyo hadiran eeda adan ma si hay'adu hata hordhaan han joog iyo hata kooyba hadhawaan insha Allah ta'ala lan kasto shacabka Bardaale wan wadanna bani furmaa ka dhawaan meel alle meel lan tirigil insha Allah wa tin dibi doon marka dhama hay'adaha gobolka warinka baaqana ha ka deedan saaxiibadii oo tashal shimi gelay geeshi ku qoyan kamid Bardaale ta shacabku lan gurmada dhibaatada hayta insha Allah ta'ala wal qabda inni kala wariya ka zaaiday deegaanada ta degmada Bardaale hoos qoyan wal maqaadiro de ilaahay jii ku qoyan bahalkii la raay lu day oo deegaanada ku beer badan ka dhibaatay ahay si madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in deegaanada gobolka Bay ku tirsan ee ka degi waana beerogay sanadku shacabkaas in joogina suluugta ku dhaw degmada Bardaale ilaa iyo kuntu ku waradaha tan arday dhowr meel ku shal degi shan geer geeshe soo wal banka dhaafra marka haddii kulli aragahaytan lagu doon ku fasal saddex bilood ee dheerad sugaay hatana susbeertis aran ahaytii bahalkan ku qaadanay dikulay dhibaatadii aragaytan hay'adaha ayaa ajendaha halkan ay u yimaadeen waxay ahayd inay guud ahaanba ogaadaan habsamay u socodka howlaha shaqo ee ka socda degmada Bardaale ee gobolka Bay guud ahaan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa local ka ayaa waxaa looga baahan yahay in ay ku dayadaan hay'adda IOM, hay'adda Intersource iyo hay'adda SSWC iyo hay'adda WRRS oo dhamaanba ka howlgalaya degmada Bardaale ee gobolka Bay iyadoo oo muddooyinkii la soo dhaafayna ay ku sugnayeen degmada Bardaale howlo shaqo ay u joogeen iyadoo oo sidoo kale qayb ka ahayd howlaha shaqo ee laga wada degmada Bardaale ee gobolka Bay hay'adda World Fashion oo shaqadii ugu horeysay ka qabatay degmada Bardaale ee gobolka Bay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ayaa waxaa guud ahaanba looga baahan yahay in ay u gurmadaan bulshada ku dhaqana degmada Bardaale isla markaana ay ku dayadaan hay'adahan ka howlgala degmada Bardaale ee gobolka Bay Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay